waxaan wada ognahay dalkan doorashooyinka ugu dambeeyay waxaa la xaqiijiyay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay ku faani karaan ah in doorashada xilligeeda lagu qabto doorasho degan oo laga wada tashaday oo natiijadeeda la wada ixtiraamo ay noqoto. Waa guul dadka Soomaaliyeed u soo hooyatay oo ayna muhiim tahay in la xaqiijiyo arrintaas. Madaxda Suuudiya oo taas ka duuleysa waxay aaminsan tahay inay lagama maarmaan tahay doorashooyinku inay waqtigooda ku dhacaan, ay noqdaan doorashooyin hufan, laga wada tashaday, raali laga yahay, natiijadeedana qof walba oo Soomaali uu diyaar u yahay inuu fuliyo. Sidaas darteed, madaxdu waxay ka digaysaa muddo kororsi maac kasta loo bixiyo oo ay ka shaqeyso xukuumadda. Si taas loo gaaro, waxaa lagama maarmaan wada hadal dhab ah oo ku aadan arrintaas oo saamilada siyaasadeed dhammaantood ay ka wada qayb qaataan dowladda xibnaha ka ah ama dowladaha xibnaha ka ah maxaan ku yidhaahdaa dowladda dhexe ay ka wada qayb qaataan ama saamilada siyaasadeed dhammaantood. Taas si loo helo waxay u baahan tahay abuuris jawi kalsooni, xasilooni iyo wada tashi. Waxaan soo dhaweyneynaa maanta go'aanka aqalka sare ay soo saareen oo ay ku baaqeen in laga wada tashado arrimaha doorashooyinka. Waxaan leenahay waa go'aan geesinimo leh, loo baahan yahay, xilligiisa yimiday, waana soo dhaweyneynaa. Sidaas oo kale, wada shaqaynta labada aqal iyadoo la ilaalinayo sharciga iyo dastuurka ayadana aadan mataqaanaa u dhiirigelinaynaa inay wada shaqeeyaan labada aqal marxaladda soo socota dhammaystirkeedana si wanaagsan oo wadajira loo wada shaqeeyo. Sida aad la socotiin, madaxa xisbiyada qaran waxay aada ugu hawlanaad in xiriirka dadka Soomaaliyeed u dhexeeya ama ha noqdaano dowladda dhexe, siyaasiyiinta ama axsaabta siyaasadeed iyo dowlad goboleedada in la xoojiyo, taasoo ujeedada laga leeyahay inay tahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed inuu sii xoogaysto loona diyaar garoobo marxaladda la joogo. Marka aan u gudbo khudbaddii madaxweynaha, runtii waxaa la filayay in laga hadlo mustaqbalka iyo doorashadu sida ay noqonayso. Mar walba waxaa lagu soo celcelinayay, sida aad arkayseenba, doorasho xor ah ama doorasho one man one vote inay dhacayso. Madaxdu waa soo dhaweyneysaa doorasho one man one vote, laakiin waxay isweydiineysaa goormay dhacaysaa, sees ay u dhacaysaa, su-aashaas ay isweydiineysaa. Weli ma cadda. Maxaan ku yidhaahdaa marka la fiiriyo amni ahaan inay suuragal tahay, siyaasiyan inay suuragal tahay, dhaqaale ahaan inay suuragal tahay, bulsho ahaan inay suuragal tahay. Bilcagsi, waxaan qabnaa hay-adihii ka wada tirsanaa dowladda dhexe oo ay ka mid yihiin dowlad goboleedyada inay sii kala fogaanayaan oo ay suurageli weysay kulankii la rabay inuu dhex maro dowladda dhexe iyo dowladaha xibnaha ka ah dowladda federaalka, taasoo muujinaysa waxa la sheegayo wax ka duwan. Marka laga hadlo amniga, waxaa la socotiin dalkan amnigiisu waxuu soo maray heerar kala duwan. Maanta ma huba inuu jiro amni xooggan oo laysku hadlay karo oo qof kastoo Soomaaliya u dhihi karo amni laysku hadlay karaa ka jira. Meel walba waxaa la dhigay dhagax, dariiq kasta waa la xiray. Dowladdu waxaad moodaa inay kusoo aruurayso meelo kooban. Arrintaasuna waxaan isleenahay waxay ka turjumaysaa waaqic ka duwan waxa dowladdu ay noo sheegtay. Marka la fiiriyo ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda iyo qalabayntooda iyo dhaqaalaha ku baxa iyo waxqabadkooda, isla markaasna la barbar dhigo xilliyadii ka horreeyay, waxaad arkaysaa in waxqabad macnale uusan jirin. Ma dhaliilayo ciidamada, laakiin waxaan leeyahay waxaan jirin hannaan siyaasadeed oo keeni kara ciidamada dowladdu inay ka guuleystaan, ay ciidamada AMISOMba inay ka guuleystaan maxaan ku yidhaahdaa cadowga Al-Shabaab. Mana noo muuqato dagaal dowladdu ay kula jirto ciidamada Al-Shabaab oo cadowga ah oo runtii mar walba u taagan inay dadkan dhibaateeyaan.